madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa dhowaan waxa uu fidiyey cafis maxaabiis ku jirta magaalada Kismaayo. Cafiskaasi ayaa maanta si rasmi ah u dhaqan galay. Warbixin amuurtani ku saabsan magaalada Kismaayo waxa inooga soo diray wariyaheena Cabdicasiis Xaaji Garyaqaan. iyadoo maalintii ciidda ahayd uu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu cafis u fidiyey ku dhowaad 105 maxaabiis ah oo ku kala xirnaad xabsiyada deegaanada Jubbaland, kuwaas oo u xirnaa dambiyo yaryar, waxaana xabsiga dhexe ee magaalada Kismaayo laga sii daayay maanta ku dhowaad 9 maxaabiis ah oo loo haystay dambiyo yaryar. Xaraaliyaha guud ee gobolka Jubbada Hoose, Cabdicasiis Maxamed Yuusuf, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay: maanta ay taariikhdu tahay 28 bisha 6aad 2017, waxaan rabnaa halkan inaan ka sii dayno dadkii maxaabiista ahaa ee madaxweynaha Jubbaland uu cafiska u fidiyey Maxamed Axmed Islaam. Dadkaasoo tiradoodu ay dhannayd 105 qof oo Jubbaland oo gobolka Gediyo gobolka Jubbada Hoose ka kooban. Marka qaybti gobolka Jubbada Hoose gaar ahaan magaalada Kismaayo ayaan rabnaa inaan halkan ka sii dayno, annagoo ah xafiiska xeer ilaalinta gobolka Jubbada Hoose, maxkamadda rafcaan gobolka Jubbada Hoose, maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubbaland. Marka dadkii baan rabnaa hadda inaan sii dayno, waxaana joognaa xafiiskii ama xabsiga dhexe degmada Kismaayo. Maxaabiistiina hadda ayaan sii daynaynaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaar ka mid ah maxaabiistii laga sii daayay xabsiga dhexe ee magaalada Kismaayo oo dhankooda saxaafadda la hadlay ayaa mahadcelin ballaaran u soo jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoona wejigooda uu ka muuqanayay farxadda. aniga oo magacayga ah Salewaan Aadan Xasan, waxaan ku bilaabayaa marka hore waxaan ahayn maxaabiista xabsiga dhexe saaka. Waxaan rabnaa hadduu ilaahay mayadiin in aan ku baxno cafiska madaxweynaha, annagoo ku faraxsan aad iyo aad, 100% cunto wax walba jiif, macnaha xanaano, waxbarasho hadday tahay, intaba annaga oo ku haysanay xabsiga dhexe. Saakana waxaan rajeyneynaa inaan ku baxno cabsiska madaxweynaha hadduu ilaahay mayadin. Ilaahay baa mahadle qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa mahadle oon salaamahayaa oo aan ku faraxsanahay dowladda Jubbaland madaxweynaha Axmed Madoobe cafiska uu noo fidiyey annaga oo daryeel badan qabnay markaan xilmeynna caafimaad, waxbarasho, xanaano, wax walba aan qabnay. waxaan ku faraxsanahay dowladda Jubbaland iyo madaxweynaha Axmed Madoobe siidaynta uu saakana sii daayay ayaan ku faraxsanahay dowladdanada Jubbaland. bismillaahi ramaan raxiim. aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha cafiska uu noo fidiyey. haddii aan macnaha meesha aan ka baxay waxbarasho, macnaha meesha aan ku haysano aad u fiican, maasha allah. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud, Garyaqaan, Kaalsan TV, magaalada Kismaayo.